بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتو عنا ونكسن غياري مربوات جوكتان هل كان وبرتا ان كلنا يوتيوب كي نحرك وررك رامش كان وعادي كوكسو قد بدو نوغضو بحساسية برسيع ديا نقوع سبتا وحان كادر بنايا ان اد كامل نغطو ساحي بدا نقوحران وفضلا نقو صابير وحا ليا بان نغطي ان مدحدي دالكاي سكلا دوان اقابل ايان قد جي لو حلس علي كيس كدعوة دبدا مدحيناها مدحيلت كيسو لماذي محمد عبد الله فرماجو ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay gudiga Soomaaliya ee kiiska badayna ayaa ku bogaadiyay doorka taariikhiga ah oo ay ka qaateen qadiyada qaran iyo sida jiilasha soo socda ay tusaalaha ugu noqon karaan difaaca qarankeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay kobaca dareenka wadaniyadeed iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, isaga oo gudiga uga warbixiyay sida ay shacabka Soomaaliyeed u xuseen guusha taariikhiga ah iyo damashaad ay ka dhigeen dal iyo dibadba. Wuxuu ahaa halgan cadaladeed oo ku salaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiirranaan wadaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka. Waxaa guuleystay halgan dheer oo aan u galnay difaaca ciideenna iyo sarreynta calankeena. Madaxweyne Farmaajo iyo gudiga ayaa wadajir ugu duceeyay Allaah u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo uu hammigiisu ahaa inuu goob joog u ahaado mira dhalka dadaalkii uu ka geliyay kiiska badda, isaga oo ammaan iyo mahadcelin u soo jeediyey qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee uu istaageen difaaca baddeenna oo ugu horreyso Dr. Muna Sharmaan. Kulanka waxaa ku weheliyey madaxweynaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalla Cawad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku soo dhaweeyey ergadii dowladda Soomaaliya ku matalaya kiiska baddeenna. Ra-iisul wasaaraha oo isna ka jawaabaya guusha uu doonayo inuu farmaajo sheegto ayaa isna ugu hambaliyey shaqadii wanaagsaneed iyo guushii ay qaranka u soo hooyeen. Wafdigii dowladda federaalka uga qayb galay go'aanadii maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin kala ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Todobaadkii la soo dhaafay, maxkamadda caalamiga ICJ ayaa go'aan ka gaartay kiiska muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo maxkamadda ay Soomaaliya u xukumisay kiiska intiisa badnaa. Waxaana xukunka maxkamadda ka hadlay madaxweynaha Kenya isagoo sheegay in xukunka maxkamadda uu sii kala fogeynayo xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood. Arrintan ayaa hadda waxay u muuqataa mid markaasi loolan xoogan ka dhex abuureysa xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay u muuqdaan kuwa markaasi si aada ugu hardamaya arrintan la xiriirto kiiska badda, kuwa oo midba mid kale uu doonayo in uu libinteeda qaato. Waxaa kale oo libinta arrinkan dusha iska saarayay oo markaasi eedda ugu weyn markii hore loo jeedinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale, kuwaas oo intooda badan lagu tuhmayay in ay qayb ka ahaayeen dad la sheegay in kol hore badda ay u iibsadeen. Tallaabada ayaa waxa ay noqonaysaa mid markaasi si aada ummadda Soomaaliyeed ay qayb lixaad le kaga qaateen, maadaama kiiska dacwadda baddeenna uu noqday mid qadiyad guud ah oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel waliba ay joogaan ay meel cad iska joojiyeen. Loolanka hadda ka dhex curanaya Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dad badan waxay aaminsan yihiin in uu wiiqayo libintii laga gaaray arrinkan laysku hayo markaasi badda. Dad badan ayaa waxa ay muujinayaan walaac ah in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu marnaba aanu ogoleyn cid markaasi libinta la sheegan karaysa. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayuu soo carabaabay isaga oo hadlayay, taas oo ku qasbaysay in marnaba aanu dafiri karin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa shaqsigii maxkamadda cadaaladda adduunka ee heegeeyay kiiska dacwadda baddeenna. Loolanka labadan shaqsi ee ishaya ayaa hadda waxaa dad badan aaminsan yihiin in ay noqon karayso mid libin badan oo dalka u soo hoyan lahayd qalqal gelisa. Arrimaha doorashooyinka ayaa qayb ka ah waxyaabaha uu Rooble sidoo kale sida aadka ah ugu loolami doono
taas oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo culays xoogan ku ah dhanka kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed abdi kaariyo qoorqoor iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka general odowa yuusuf raage ayaa isticmaalaya diyaaradaha droneka ah si markaasi ahlo sunna looga saaro magaalada gurceel ee gobolka galgaduud diyaaradahan droneka ah waxaa soo saaray dalka turkiga waxaa lagu arkayaa magaalada gurceel diyaaradaha droneska ah ee aan cidi wadin oo dul heehaabaya magaalada gurceel gaar ahaan aagga ay degan yihiin dagaalamayaasha ururka ahlo sunna waljamiica diyaaradahan oo xilli galabgaabkii dib ugu soo noqday magaalada gurceel ayaa ah nuuca dalka turkiga ugu deeqay dowladda soomaaliya waxaana maalintii saddexaad ku sugan magaalada dhuusamareeb taliyaha ciidamada xoogga dalka general odowa yuusuf raage kaas oo dabcan ujeed halkaa loo geeyey ay qayb ka tahay sidii uu wiiqi lahaa awoodda ahlu sunna waljamiica waxaa xaqiiqdii nasiib darro ah in qalabkii loo keenay in lagula dagaalamo ururka al-shabaab maanta la doonayo in lagu dilo dad shacab ah al-shabaab ayaa horey u qabsatay qalabka turkiga ugu deeqay dalka soomaaliya kaas oo markaasi ay gacanta ku dhigtay arrintan ayaa hore waxaa looga muujinaya walaac xooggan waxayna tani mar kale sii xoojinaysaa walaaca laga qabo in markaasi soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreeya aan loo gacan geli karaynin arrin sidaas weyn ama sidoo kale dhalaar cad in markaasi qalabkoodii la qaato daawad barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka ee markana waxaan kuu soo gudbinayaa faallo murugo xambaarsan murugo iyo xanuun waxaa igu noqday sida guul ku sheega badda nagala boobay ayay madaxa soomaad ula soo boodeen iyaga oo xitaa dhageysan oo aan dirsin jawaabta xaakimkii soomaad ee aan nasiibka u yeelan ee halkaa inoo joogay waxaa kale oo murugo iyo xanuun u reebay sida kenyaatigii iyo saaxiibadii badda naxday ay ruwaayad fiican u jirayaan islamarkaana ay u adeegsanayaan xeelado markaasi lagu xalaalaynayo tan la xugmiyey soomaaliya dhalaal cad baa la dhacay madaxdeennii iyo caamada dabaaldeg bay ku baxeen arrinkan waxay ahayd in hanshin qoor ah oo soomaaliya laga dhacay badda oo in muddo ah loo dagaalamayay hadda qayb ka mid a waxaa loo xalaalayay dowladda kenya arrintaas kenya iyada oo ka duulaysana si markaasi tani ay xaal ugu noqoto waxay soo saartay go-aano waaweyn oo ay ku diidan tahay xukunka balaalhaba idinku dhaarshee aanba dhacsannee madaxdeenna ma waxay garan waayeen inay yidhaahdaan oo keliya badda nalaga jaray waa bad soomaaliyeed cadaaladii aan ka filaynay i c j kama aanan hin iyagoo cuskanaya inta qodob ee markaasi cabdiqawi uu maxkamadda i c j ku tilmaamay cadaalad darro dalkiisa lagu sameeyey kadibna ay yidhaahdaan hase aatee waan aqbalnay go-aanka i c j innagoo eegayna daris wanaagga iyo qadarinta aan sharciga i c j u hayno ama ay yidhaahdaan iyagoo intaa horeba u saabeynayo in markaasi ay diidaan go-aan gebigii oo markaa bannaanka ay iska dhigaan arrintan waxay tahay mid markaasi si aada qaranka soomaaliyeed loogu dhacay iyagoo inta hore saabeynaya waxa ay ku filneed go-aanka i c j maadaama uu dalka haatan doorasho ku jiro waxaan tallaabada u habboon ee qaranka soomaaliyeed u qaadaynaa u daninaa xukuumadda imaan doonto arrintan waxay walaac xooggan ku sii beer lahayd dowladda kenya balse haatan waxay u muuqataa in 12 mayl oo ahaa meelaha markaasi sida aadka loogu muransan yahay islamarkaana ceelashu ay ku jireen ay hadda noqon doonaan kuwa markaa dowladda u gacan galay iyada oo markaasi kenyana ay adeegsanayso xeeladaheedii diidmada ahaa si markaasi tani ay xalaal ugu noqoto madaxda soomaaliyeed ayaa arrinkan waxa ay u arkaan guul balse waa ihaano weyn oo qaranka laga galay balse soomaaliyey ma u malaynaysaan haddii jawaabteenna sidaan noqon lahayd inuu uhuru kenyaanta nagu jeesjeesi lahaa jawaabta xaggiinna ayaan idinkaga fadhinaa daawadayaal waxay aada dadka siyaasadda odorosahay u sheegayaan in tallaabooyinkan dhacay oo dhammaantood ah kuwa qaranka markaasi lagu waxyeeleeyey eedeeda ay qaadayaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xubnaha kale ee haatan xilka hayo waxaa sidoo kale eedan qayb ku lahaanayo xubnihii kal hore dowladda kenya ugu gacan geliyay badda oo markaasi buuqa ku furay tallaabooyinkan dhammaantood waxa ay sidoo kale muujin karayaan xaaladda waqtigan dalka ka taagan oo ah mid halis sii gelinaysa waddanka oo isqabqabsiga uu sii xoogaysanayo daawade barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalkan
ha ka hilmaamin leegta aragtida nuqreeb qaybta hoose ee commentiga nabadgelyo.